madaxweyne markaa yaa isku hallaynaysaa gobolkana ka soo jeeda gibli faramadan buu ka tagay maanta isku hallayn dambe iyo doorasho dambe iyo wax dambe isku hallaysa ma jirto. Mujaahid Maxamed Faarax Cajab oo ka mid ahaa jabhadii ururkii SNM ayaa mar uu magaalada Gibiile kula hadlayay telefishinka CBA, waxa uu madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu doorashada xilligeedii ku qabto isla markaasina uu ilaaliyo dimuqraadiyadda ka hanan qaaday dalka sidoo hadalka u dhigay. Magacaygu marka hore waxa weeyaan Mujaahid Faarax Maxamed Cajab madaxweyne. Waxaan kuu sheegayaa maadaama tahay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynihii loo doortay ee loo igmaday inuu cadaalad iyo sharci ku maamulo. Madaxweyne, waxaan kala garan laanay haddaanu dadweynihii nahay inaad ciyaarayso oo waxaan ciyaarkaa tahay inay dabeecadaad u dhalatay tahay in waddanku inuu baaba'a doonayso. Madaxweyne, dimuqraadiyaddaasi waa tii lagu soo hana qaaday Jamhuuriyadda Soomaaliland 1930 sano jirtayba, waxaa lagu socday ee nabadda Ilaahay inoo keenay horumarkeeda kow ka ahaa waa dimuqraadiyadda. Haddaba doorashadii waan qabanayaa, af laga yidhaahda madaxweyne lama doonayo. Madaxweyne, waxaa la rabaa doorasho aad ku dhiirato si dhab aad u qabato. Komishinkii ma joogaan oo komishinkii hore madaxweyne hadaa lagugu eedeyay inaad kala dirtay, taa horta Ilaahay baa naga og. Laakiin iminka komishinkii dambe 4 xubnood baa ka jooga, 3 xubnoodna way maqan yihiin. Madaxweyne, awood sharci baad u leedahay baarlamaanka inaad u yeedho oo kolfadhi ay sameeyaan. Waddankaada ugu sarreeya meela taabta madax baa ugu sarreeya madaxweyne, qarankan adigaa hogaamiyo ugu sarreeya. Sumcadda maanta aad ka tagtaana adiga uunbay ku wanaagsan tahay. Haddaad tu wanaagsan ka tagtana madaxweyne, adiga bay taariikhdaada ku qornaanaysaa. Tu xun haddaad kaga tagtana madaxweyne, taariikhdaada ay ku qornaanaysaa. Madaxweyne, anigu waxaan ka mid ahay dadka maanta dadka ka soo jeeda gobolka Gabiil. Waxaana ka mid ahaa dadkii aad kuugu ololeynayay ee jeclaa kursiga inaad fuusho. Kelmadaha aan kugu raacay ee dadka badankooguna ay kugu raaceen eenu kugu codayna waxaa ka mid ahaa sharcigu ha sarreeyo. Madaxweyne, tii lama hayo. Sharcigu ha sarreeyadii wuxuu noqday sharcigu ha hooseeyo. Madaxweyne, diktaatar kuma fiicna. Waxaa laguu arkayaa inaad diktaatar tahay, inaanad cidna la hadlaynin, inaanad cid tixgelinaynin. Odayaal dhaqameedkii salaadiintii baa tixgelin weyday. Waxaa ugu dambeeyey guddoomiyihii guurtida iyo guddoomiyihii baarlamaanka oo faramada kala tagay. Waayahay madaxweyne, yaa markaa waddankan kuu imanaya oo ku tixgelinayo ku sarfi doona? Labadii waddanka kugu xigay ee ku saddexaynayay ayaaba faramada kala soo baxay. Madaxweyne, yaa lagugu ixtiraamay markaa? Yaa ixtiraam kugula kuu iman kara? Odayaal dhaqameedkii waa tooridi. Labadii waddanka kugu xigay ugu sarreeyay guddoomiyihii baarlamaanka iyo guddoomiyihii guurtida faramadan bay kaala yimaadeen. Madaxweyne, markaa yaa isku hallaynaysaa gobolkana ka soo jeeda gibli faramadan buu ka tagay maanta isku hallayn dambe iyo doorasho dambe iyo wax dambe isku hallaysa ma jirto. Sikriye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gibiley.